oraya Somali'de ya hididka. dhegaystayaal haddii aydun weli xusuusataan barnaamijkii saddexaad ee silsiladan xididka iyo dhaqanka aan kaga hadlaynay ayaan ku soo qaaday oraah muftiyeed uu abwaan soomaaliyeed reebay kuna saabsanayd xidhiidhka xidhiidhku marka uu soo xumaanayo siduu u kala daran yahay. Waa oraahdii maahmaahda noqotay ee ahayd nin iyo seedigii wada hadlay suugaantan rag baan mooday, soddogii hadday gaadhana saxarii rag baan mooday, soddohdii hadday gaadhana halla kala socdaan mooday. Intaan haddaba ina hebel guursigeeda aanay tala kaga ibabeelin, waxay ragga hore toban jireen anshaxa qoyska ay ka soo jeedo. Waxay si hoose ugu dhabageli jireen magaca ama magac xumada uu qoysku bulshaweynka ku dhex leeyahay. Ninka markaas guurdoonka ayaa wuxuu si gaara ugu fiirsan jiray camalka iyo guhaadda islaanta beri sodohda u noqon doonta. Waxaa la qabay inay iyadu tahay jiritaanka qoyska gabadheeda qofta dheerayn karta amaba inuu duumo soo dadajin karaysa. Waase waayadii ay dhashu waalidkeed dhab u maqli jirtayo iyadoo dhowrdi ood dhashay ay gabadha hooyadeed inta gacanta soo qabsato reerkii ay wax u dhashay ka soo kaxaysan karaysay. Sababaha dartood bay sodohda ugu roonaan jireen, uga xishoon jireen, eray xun iyo wax u dhow toonana uma ay quuri jireen. Yaradka oo sidaynu ognahay gabadha aabbaheed la siin jiray ka sokow, waxaa jiray xoro aan sidaa u buurayno ninkii heli karaaba uu sodohdu isku gunayn jiray iyada oo weliba mararka qaarkood qasab lagaga dhigi jiray. Taana aan tusaale idinka siiye beli baa waxa aad loogu tartamay guurka gabadh ina suldaan diiriya la odhan jiray. Yarad fara badan ayay dadkii dhalay ku xidheen, markaas baa la isku fallisay ilaa markii dambe arrintiiba ay xineeya taabad gaadhay. Ma reer hebel bay u dhici doontaa mase guryaha reer hebel bay salka dhigi doontaa? Talow ninka uu suldaanku kula xididi doonaa kuma ayuu noqon doonaa? Su'aalahaas iyo kuwa la mid ah ayay bulshadu meelaha la isugu yimaado intii muddo ah isku weydiin jirtay. Wax la wadaba goor dambe ayaa waxaa tartankii ku soo biiray barbaar qoys saboora ka dhashay, asii loo wada han weynaa barbaar la wada jeclaayo jifadiisa meelo sare ka joogay. Markaas buu raggii xoolaha lahaa ku muusanaabay, wuxuu ku dhaartay haddii aan gabadhaa loo soo xeligelin inuu toloobi doono xoolaha yaradka ah ee suldaanku sheegtay haddii aan la soo tubin inaan dib dambe loo arki doonin. Kolkaas baa loo wada guntaday. Rag aan doonayn in reer hebel uu gabadha kaga adkaado ayaa maalmo gudahood ku soo ururiyey geelii iyo fardihii yaradka ahaa, taasoo suldaankii gabadha dhalayna uu ku raalliyey. Dhowr bilood kadib ayaa reerkii uu la xididay waxaa u sadcaaray inankii oo doonaya inuu gabadhii dhisto oo ama isla reerka uu inanlayaal ku noqdo amaba uu ka soo kaxaysto. Ha yeeshee, markuu gaarayba waxaa laga horkeenay shuruud hor leh oo ma raba aanu soo rogin. Waxaa lagu yidhi gabadha lagu siiyey waxaase lagu dhisayaa oo keliya markaad soddohdaa u keentid lixda neef oo arya iyo awr ay ku guurto. Dabadeed isaga oo daran baabi ah ayuu ku soo noqday isla xigtadii shalay yaradka ka bixin jirtay. Geedkii ay ku sidi jireen intuu soo beegay ayuu ka mariyey tix gaabanoo reer xididkii wixii uu kala soo kulmay uu ugu sheegayo. Waxaa laga hayaa lubbidaydu kuma beegsateen labida waaweyne igu laashay meeshii dadkuba la yarad ka ahaaye lixdan ariya iyo qaalin bay libidi joogtaaye balliil geliya caawana wixii lagula laamaayo. Halkii baa intaasna loogu ururiyey. Sodohda oo la gunneeyaa ma ahayn wax guurka ka hor ku ekaaye, waa wax inuu ku wado ninka wanaagsan ee gabadheeda qaba laga fili jiray. Haddii lala darso iyo haddii laga fog yahayba waxay ka mid ahayd dhaqankii hore ee Soomaalida qaybihiisii wacnaa ee la isfali jiray. Sodohda wacan waxaa iyadana laga malaysan jiray ninka ay gabadheedu u dhaxdo inay dhab uga xishooto, labadoodaba inay hooyo u wada ahaato, haddii madmadow soo dhex galo inay gartooda dhexdhexaad ka noqoto, in aanay maamulka qoyskooda si toosa faraha ula gelin
haddiyo jeerna siduu u sii jiri lahaa ay ku hawsooto. Saddexuhuse weligoodba isku mid ma ahayn. Sida dadka kalaba u kala dabeecad yahay ayay iyaguna u kala anshi duwan yihiin. Waxay odhan jireen qof walba wixii uu la yaraa buu la weynaadaa. Waana abuur baa ka horraysayna, waatay ku maahmaahi jireen. Macnaheedu wuxuu yahay inkastoo saddexaha Soomaaliyeed ay u badnaayeen dar wanaagsan oo xishood iyo sariid ba leh, haddana waxaa kolkol la arki jiray mid kulul oo inanka ay saddexooda u tahay har iyo hoyaadba u diida ilaa marka dambe iyada iyo gabadheedaba uu u daldaayo. Marahayga taas oo kalena waa tii allaha u naxariistee cumar cigaan u jeeday markuu lahaa saddexdii xun gabadheeda waa lagaga siibtaay. Si kastaba ha ahaatee, rag tira yar oo waxaa jiray markay is-afgaran waayeen inda adeegooda ku dhiiraday inay saddexdood u gabyaan. Mid kuwaas ka mida oo beerkiisa aan beer ka xigin ayaa reer isna saboor ahaa jeer ka guursaday, guurkuna siday u qaybin jireen saddex mid uun buu noqdaa. Bari bari saaran oo ah laba reer oo ladan oo xididay, bari dab saaran oo looga jeedo labada reer oo midkood ladan yahay midna sabool yahay, iyo dab dab saaran oo laga wado marka ay labada reer bacayd yihiin. Ninkaas haddaba saboolka ahaa ee cidda saboolka ahna ka guursaday ayay saddoodii waagii dambe aad ugu kululaatay. Mar ay gabadha ku soo dirto iyo mar ay iyadu u bareertaba waagii baryeba waa erag, gabalkii dhacaba waa canaan hiif iyo haaraan, lug iyo laan buu kala bixi waayey. Sababtana waa la gartayoo inanka gabadheeda guursaday ayay maraha waxtar ka filaysay, taasoo ay ku hungowday. Saddex iyo cid kalaba in xididku waxaystaartaa waa gar, waase markii wax la isdheer yahay ee dhinacna uu waxayo dhinaca kalena uu goomoon yahayo ay waxaas baahi u hayso. Maalintii dambe ayuu inta meel fadhiistay isaga oo keligiisa gaarnaqsaday, tixgabaya oo saddex meel iska kooban buu tidiyey. Marka hore wuxuu garaystay waajibkii ay saddexdiis ku lahayd inaanu gudanin, marka labaadna wuxuu isugu cudur daaray inaanu taas eed ku lahayn marba hantidii uu iyada ku raalli gelin lahaa haddii aanay gacan ugu jirin. Marka saddexaadna saddexdii ayuu ku eedeeyey inay ka baydhay dhaqankii wacnaa ee saddexnimada ku saabsanaa, isagana aanay ka xishoon inay ximisa mooyaane. Markaas buu yidhi, saddex waxaad xurmaysaa markaad xoolo leedahaye allayrahe xaqaagii ma gudin, laysma xaasido ee adigana xishoodkuguma arag lixintan mooyaane. Barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa aynoo joogo.